guddiga dhaqanka beelweynta abgal cismaan oo dhowaan loo magacaabay dhammaystirka caleemasaarka imaamka guud ee muddulood xilli kalsoonidii lagala noqday imaam maxamed yuusuf waxaana ka soo qayb galay nabadoonno ugaasyo iyo dhaqan kala duwan ee beesha shirki guddiga iyo khiyaarta kale ee guddiga u yimid isqaabiloodeediiyaa waqtigan ayay noo bilaabanaysaa aniga magacaygu waa sheekh muslim cali axmed guddiga ayaa musacaag weyne guddigan guddoomiye u ahaa marka guddiga raalli ahaado waxaan dhegaysanaynaa reer imaanka noo yimid khiyaarta noo timid aan dhegaysanaynaa annaguna waa sugaynay shir weyn waa tii lagu qabtay hoteelka loo yaqaano royal balasa shirkaas markii la qabtay waxay soo jeesheen reer imaan in imaanka diyaar ka yahay imaanka kumeelgaarka ahoo kumeelgaarnimada ninkii noogu haya khayr allah siiyeen waqtigiisa uu intaas ku eg yahay ayay soo jeediyeen guddigaa qabtay abgaalkii meeshaas joogay guddiga waxay la hadleen reer imaan ka yidhi imaana naga diyaara waxaan dhahnay imaanka idinka diyaaraha iyo hal cusub iyo hal horaada ka dhigaysan idinka idiin taallaa laakiin ninkii abgaal uu imaam ka dhigalayaa laydinka rabaa annaguna abgaalan u gudbi doonaa haddii ilaahay yidhaa intaasaan ku ballannay way ku maqnaayeen waqtiga qaateen hadday dhammaantood yihiin raggii shirka qabtay iyo hadday erga soo direen ayagay u taallaa laakiin guddigu wuxuu sugayay jawaabtaas ayuu sugayay soo dhowaadaan leenahay akhyaartaynii imaamiyaalkaynii adeeryaalkaynii curadkaynii gobtaynii si xurmo badanaa idin soo dhoweynaynaa wixii lagu iloobi lahaayeen wadnaa berigan waxaan idiin wadnaa daahir imaan maxamuud imaan cumar cali imaan caamir maxamed imaanaa idiin wadnaa waa imaamkii wixii lasoo maray lagu hilmaami lahay waaye ilaahay ha nooga dhigo maha loo socdo abgaal ismaan rabo inuu tagane ee ninkii gey lahay waaye galabta waxaan oloo kale ninkii la duubka iska lahaayo heer imaan ay soo diyaariyeen imaan daahir imaan maxamuud imaan cumaraan loo keenay galabta aniga magacaygu waxaa lilaha saciid maxamed cabdulle yaraanka abgaalaan ku warramaa ninkii duubka lahaa naloo keenay oo la duubi lahaay waana aqbalnay duubkiisa waa gudbaynaa abgaal ismaanan u gudbaynaa waana la duubaa waana soo dhaweynaa waxaana la rabaa si qurux badan odayaalna sugaad aheedeen shirki hore waa ku ballannay haddana maanta waa soo laabannay dadkana in laydi baraal rabaa marka hore in horta duubka annaga qolada leh in la wareersa lama raba heer imaan maxamuud aaleh lagu wareejinayo ama imaan caleemasaarkiisa uu ka carfaayo daahir imaan maxamuud imaan cumar oo walaalkay iga yar oo afartay aabahay dhaleen maadaama 9 sano lagu jiray dhaqankii oo arrimihiisa burbursanayn oon dhaqan jirin dalkuna u baahan yahay dhaqan oo u baahnayn kumeelgaarnimo iyo anaa wax ah iyo anaa saas wax u qabaayo oo loo baahan samata bixinti oo laga bixi lahay in haddana ay noqoto wax oo maaragtay mara ka hoosa ma fiicno waase lagu jiray ilaahay wax walba qoray yacquub imaan maxamuud imaan cumar imaan cumar hadal ka wanaagsanaay waxaa idin dhahaa adeeryaalka waxaa idin dhahaa walaalkay iga weyn anigana hadalkaasaan isku raacsannahay haddaan aha qirigan kusoo ahay imaan maxamuud kalama raaraan daahir imaan maxamuud imaan cumaraan wadnaa adeeryaalkaa idin gudbiyey anaguna kula mowqufaan nahay tawfiiq ilaahay allah ka dhigo waxaan isugu nimiday abgaal anuko oo oda kanada oo sidii abgaal udhaqmi jiray udhaqmayna aan isugu nimida saakay meesha tan waxaa waaye aniga magacayga waxaa la yidhaah muxamed gaabo caliyaa la yidhaah waxaa waaye duubaan u nimiday waxaan isugu nimiday diin anukoo diin maala xasana oo waxa u ahaay cabdi iyo hiluulaa aan isla jirnaa abgaalna ka kooban isoo u dhashay uu ka kooban yahay aan isla jirnaa haddii ilaahay yidhaaho duubka waxaan haybsannay heer cubeyd maxaad imaanoo adeera haddaan haybsannana waa na siiyeen waxayna noo soo qabteen xaaji daahir imaan maxamuud imaan cumar waana ka qabnoona waana ka qaadan qoyska reer imaan ayaa guddigan horgeeyay iskuna raacay in imaamku uu noqdo imaam daahir imaan maxamuud imaam cumar oo dhowaan la caleemasaari doono maalintii kusimaha loo dhibaay adeerkay waxaa laga jogaa 10 sano waxaa la yidhi
ummadu aqliga saaxiibka u tahay heer imaamo saldanaatiin hadii abgaal aan wacno oo aan soo joodi sameyno iidan cidna la caayay cidna aan la dulmihay dalidka mas'uuliyiinta saldanada hadda haya cid la xaqagaha ayna jirin haqu wuxuu yahay aan ka hadalno si ayna u dhicin asbaabahaas aan ka soo sheekeyo la soo maray ilaahay subxaana qaadirna waa fajaa mahad iskale abgaal ismaam oo na aqbalay oo warkii aan maalinkii soo jeedinay guddina ka saartay maantana u fadhiya go'aankii ay heer imaam soo gaareen ani mas-uuliyadda aniga dusha layga saaro ayaguna aqbalay ayaguna ku mahadsan yihiin adeerkay maxamed yuusuf aabahay imaan maxamed cumare kursiga agtiisa u aali jiri haddaan agteeda u yaallaa haddaanu socon karin igaarkiisa u yaallaa cid bini aadan ahoo wax dhihi karta cid bini aadan ahoo hadal qaldan dhihi karta ma jirto muddo 9 sano ayay marba heer soo maraysay maantana la helay imaam ku yimid habka dhaxaltooyada reer imaan inuu noqdo imaamka rasmiga ah muuse maxamuud ciiso Star TV Muqdisho.